waxaan ilaahnaa lugay gacmay faruuray ilay waxa soo dhana shaqadeena waa qofka xataa tilmaantisa hore laga sheega marka waxa soo baahan tahay dhaqankaas inaan bedelno walaalkay macallimo shalay naaf ma ahayn oo ma dhutineen marka inaan meeshaas ka fiirino baahida loo qabo dareenkeena xagga aan u duugno runtii waxyaabo badan sharciyo badan oo dood iyo u baahan laga keenaya meesha jira laakiin sharcigan marka la fiiriyo waa sharci caalami ah adduunka hore ayuu maaragtay Soomaaliya qayb uga ahayd conventions caalami ah jira oo ay dadkan maaragtay naafada ay leeyihiin oo Soomaaliya ay hore u saxiixday marka hadii dalkeena hadda la sharciyo sharciga la sameeyo aad bay maaragtay ay muhiim ugu tahay dadkeena waa ogtahayno maanta Soomaaliya had iyo jeer waxaa dhaca dhibaatooyinkii weli way socdaan dadka naafada noqonaya maalin kasta qaraxa Soomaaliya ama meel ka mid ka dhaca caruur Soomaaliyeed qarax ku istaagta waa la isdilaa waa la isqarxiyaa waxaas oo dhan dad badanaa naafo noqda marka naafadu laba qayb ay leedahay qaybna waa qayb shaqaysan karta oo ummada dhexgeli karta oo aanan naafadu aanay waxba u dhimaynin taas waxaa loo baahan yahay in la siiyo oo bulshadu ay siiso sinaan oo sinaan ay helaan oo social waxa la yiraahdo marti justice u baahan yihiin inay dadka xuquuqda meelaha ay ka shaqeyn karaan ay la shaqeeyaan kuwa kale waxaa jira aan shaqeysan karin oo maaragtay dhibaatooyin badan qaba kuwaasna waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo islaamkana qaba shariicada islaamku waxay dhiirigelisay dadka noocaas in la kaalmeeyo waad ogtihiin diinteena dadka maaragtay jilicsan iyo dadka noocaas aaday u saacidaysay waxaa taariikhda ku jira xilligii Cumar bin Khadaab inuu u yimid nin maaragtay dadkii ka mid ahaa uu markaa u talinayay waa miirka uu ahaa wuxuu ku yiri waxaan haystaa wiil indhala wuxuu awoodi kari la'yahay inuu masaajidkii tago aniguna nin adduunyaan ahay waa shaqeeyaa caruurtii aan u shaqeeya maxaan sameeyaa wuxuu ku yiri waa uu ka waday wuxuu guri ka siiyey meel u dhow masaajidka si uu cibaadadiisa u guto wuxuu kaloo sameeyey inuu qof qasnadii dowladda uga amro in qofkaas maaragtay uu saacido oo garab uu siiyo masaajidku geeyo oo uu kaalmeeyo marka labadii qofood labadiiba way u baahan yihiin annaguna waa ogtahay qofka naafada ah caadiyan qofka waxaan ilaahnaa lugay gacmay faruuray ilay waxa soo dhana shaqadeena waa qofka xataa tilmaantisa hore laga sheega marka waxa soo baahan tahay dhaqankaas inaan bedelno sharciyana lagu bedeli karaa qasab maaha in maaragtay marka hore laga bilaabo laakiin horta marka hore waa in sharci loo sameeyaa dadka wacyigelin loo sameeyaa waxaa kaloo u baahannahay sidoo kale aniga waxaan qabaa magacan naafada inuu yahay magac ku habboon sababtoo ah haddii la yiraahdo dadka baahiyaha gaarka qaba qof kasta baahi gaar u qaba aniga lafteeda baahi gaar aan qabaa qof kasta baahi gaar u leeyahay marka waxaas waxay noqonaysaa wixii aan maaragtay sifaysneyn marka soomaalidu waa taqaanaa naafada soomaaliyeed in la yiraahdo dadkaasna garab inaga mudan yihiin inaan sharcigan loo maaragtay laga doodo meelaha qaarkood iyo habka u qoran yahay waa laga doodi karaa meelaha qaarkood waa habboon tahay in la saxo laakiin mabaadi'da guud sidaan aniga aaminsanahay sharcigan waa sharci muhiima applicable ku ah dadkeena iyo xaaladeena sida ay tahay sidaa darteed maaragtay aad iyo aadaan sharciga inaan dul maro marka ay halkan taagan tahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay ku leedahay soo diyaarinta qabyo qoraalkan sharciga waxayna la tashiyo kala sameysay dhammaan heerarka kala duwanaa ee cid walba oo ay qusayso heer federaal iyo heer dowlad goboleed sidaan hore u sheegay haddii aan ku noqdo markaa waxaan rabaa su'aalihii sidii ay ahaayeen in aan u dul joogsado haddii aan wax ka tagana in aan la xasuusiyo ugu horeyn xildhibaan Ifraax magaca dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayay ahayd la tashigay ku jirta dadka baahiyaha gaarka qaba marka heerarka uu soo maray oo dhan heer federaal iyo heer dowlad goboleed magacaas ayaa la isla qaatay golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya akhrintan koobaad kadib guddiga ayaa u xil saaran haddaa wax ka bedelaysaan iyo haddii aa wax ku kordhinaysaan horti uu yaalla annaga waa na soo dhaaf waxa kale macallimu ayaa ku xigay waa mahadsan yahay sharcigan baahi gaara ayuu dalkan u qabaa
ولكن معلمين شلي نافو ما هي وما بتنين مركا إن أن مشاس كفير نو باهي دلوقه درين كين نحقا أن أدونو حل دبان عبد قني عبد ناصر مقا أهدان قلدو عبد قني إسماعيل وما تسنت هاي ميزاني دوان شايغي إن جوكتن نقول إيسو قولها وزيرو دمركا إيسو مرايسو أنك أكد دفاعينا حتى واكو جرتان inta kalena marka inta timaado shalaybu waa ku jirtay inaad noo dhaxdan idinkaan idin kaga fadhina waa mahadsantahay magacana sidaasan la tashiga u soo sheegay sheekh cali adiguna waa mahadsantahay ayda quraanka iyo kitaabka alle sidii loogu xusay inaan dadka lagu faquuqin laguna ceebeynin waa wax islaamnimadeena ay nafarayso hadii allah uu dalo ogolaadana taasa laga rabaa sharcigan wadan horumarayaan dibudiskiisa ee private sectorska iyo dawladdaba ay hore u socoto waaye waxana laga rabaa in loo dhiso dadka badka qaba iyo kuwa naafada nimada la nool bildimada iyo daarahan la iskor saaranayo laga fiiriyo sharciigana sida loogu soo daro gudoomiye xawa sokor xildhibaanada ee waa maadsan tahay ani ma maxaa tiri af soomaali baan gorday ay shalkal saare koon af soomaali ku weelay koon af soomaali ku weelan golahana faritaan dhab ah yaa dastuurkiisa ka dhigay lambal walaal ku fadaw yaa ka hadal kor may yu su'aale muddo hore maaya ka hadalay maxaa tiri ka hadalay ku hadal korto ay la erneey ba lanki fahmaa wi lanki kale u siin taal in koore talabaad en la tashiga ma lagala tashaday gobolada iyo kulli hay'ad ayaa jirta annagana naga horeysay dhammaan gobolada dalka xafiisyo uga furan yihiin waxaa jirta wasaarado aan la shaqeyno oo dowlad goboleedyada gobolka banaadir iyo qaranka haweenka qaranka intaba bulshada rayidka cid walba oo ay qusaysay waan kala soo tashanay halkan ay ku caddahay cid gaara oo cabasho qabto oo aan maqalnayna ma jirto way jiraan dallado iyo ururo waxa loo leeyahay naafada ayagaaba dhaha dallada indhoolayaasha dhagoolayaasha jiisaska dad saasa intaa kadib ma ku jiraan dadka miyirka qaba sideedaba naafada waa dadka dhagoolayaasha indhoolayaasha lixaadka kale dadka jirka cad qaba midab doorsoomay dabcan dhinac ayay ka soo gelayaan laakiin waxaan ognahay inta miirka qabta iyo inta aan miir qabinba in ay naafo ku jiraan waxaan rabnaa in tixgelin weyn uu golahani siiyo mudana guddoomiye mudanayaal waad ogtihiin meel walba marka aan ka fiirino dad ilaa bachelor degree haysta aqoon maadi ah ayay leeyihiin waxay leeyihiin dad caalimiin ah oo dhammaan soo bartay cilmiga diinta islaamka ah xaqna u leh inta kale badki qabtay aqoontaas heerarkaas sare ka gaartay la mid ah haddana waad ogtihiin mudane kasto halkan fadhiyo 101 ergo ayaa soo dooratay intee naafo uga jirtay dib uu noqon kartaa golahanina walaalkeen shalay macalimiin oo dhutinaay maahee intee naafo uga jirta waxaan idinka rajaynayaa in aad habraacyada iyo mabaadiida guud maanta ka wasaarad ahaan iyo ka hay'ad ahaan waa naga dhantahay wabillaahi towfiiq.